su'aasha dambe aninkaygu waa taariikh salaad maxay yeelaa ama miyaan ka cararaa ma shaydaanka uga tagina dawe oo shaydaanka ka soo reeb oo waxaad kula dadaashaa siduu Ilaahay ugu toobad keen ilaaha ee u tukan laha salaada salaaduna waa cibaado aad iyo aad u ajeeb oo nabigu tilmaamayba arinta u dhaxaysa gaalnimada iyo salaanimada inay tahay culimada qaarkoodna dee gaalbaabay ku tilmaameen laakiin sida culimada islaamku u badan yihiin waxa weeye wali xeerada islaamka inuu ku sii jiro caasi weyn u yahay marka hadaad xikmad isticmaasho oo aad isku dayda inaad badbaadisaad ku celceliso oo hadaad wax ku dhaanta aad ku laaluushto oo saaxiibada wanaagsan aad raaciso oo wacdiga culimada aad u keento oo ehelku waaniyaan waxa laga yaabaa inuu hagaagi doono ilaahayna waxaan ka barayaa ehelkeena rag iyo dumarba inta cibaadada fududaysanaysa camalku ka xumaaday inuu hagaajiyo wallahu aclam.